السلام <سؤال> عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت وعن دا وضيع الكون سود وهذا وروحي عالم كي نجس وجاري وعند جو أه عن محمد يراه قد بذور كمان تاني دينها ينوحة وين madaxweynaha dowladda soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa maanta ka qeybgalay kulan looga hadlayay higsiga cusub ee dowladda soomaaliya ee loogu magacdaray new dil iyadoo kulankaasina ay kasoo qeyb galeen xubno ka socda beesha caalamka mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga kulmiya ee somalilan oo kulan ku yeeshay magaalada hargeysa ayaa soo dhoweeyey go-aamadii heshiiska ahaa ee kasoo baxay labada garab ee xisbiga iyadoo kulankaasina maanta uu ka qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlada somalilan wasiirka warfaafinta dowlada soomaaliya mudane mustaf sheekh cali dhuxulow ayaa maantay markii ugu horeyday waxauu isbitaalka shifa ku booqday waryihii dhowaantan ku dhaawacmay amai madaxtooyada dowladda soomaaliya akhbaaraadka caalamka ee nidiin hayana waxaa kamida qaar kamida qabaa-ilada ugu waaweyn ee dega dalkaasi kenya ayaa lagu eedeeyay inay qaateen fursadaha shaqo ee ugu muhiimsan ee dalkaasi kenya iyadoo lagu eegay warbixin laga soo saaray dhowaantan dalka kenya daawadayaalintaasi waxay ahayd qodobada warkayaga ugu door karoon markana u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan worky of a madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa maanta ka qayb galay kulan looga hadlayay hiigsiga cusub ee dowladda soomaaliya kaasoo loogu magacdaray niyo dil iyadoo kulankana ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin ka socda beesha caalamka iyo weliba qaar ka tirsan labada garab ee dowlada da dalka soomaaliya faahfaahinta warkaasi waxaa inooga soo diray magaalada muqdisho wariyahayaga cabdirasaaq aadan qoslaaye kulankii maanta oo ahaa wejigii labaad ee higsiga cusub ee new diilka ayaa waxaa daaha ka rogay madaxweynaha dowlada federaalk soomaaliya brofeor xasan sheekh maxamuud kulankii maanta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubna ka socday midowda yurub iyo wadamada daneya arimaha soomaaliya xubna ka socday maamul goboleedyada dalka iyo marti sharaf kale oo lagu macsuumay kulankii maanta madaxweynaha ayaa sheegay in qorshaha new deilka uu yahay qorshe dib loogu noolaynayo kaabayaashii dhaqaalaha ee burburay isagoo intaa raaciyey in soomaaliya ay u tahay fursad dahabi ahmaanta halkan waxaa ka qabsoomay shir looga hadlaayey arrintii ku saabsanayday daba socodkii shirkii brasalis ee i toankii sebtember ee sanadkii hore oo ahaa markii laga yimaada shirkii rasas evantii kaloo ugu weyn oo new dealka ahayd ee dhacday tii stering committee-ga ayaa ka horeyso priime minister-k uu jeergaraynayey middaana mxuuahay waa high level ay ahayday anigaa jeergaryn waxaana ilakoo jeergaraynayey s r s g-ga e mrnike ideanmeg in ku dhow ayaa isugu timiday caalamkaoo dhan goboladeenna bulshada rayidka ah dowladda soomaaliya haday tahay xukuumad iyo baarlamaan iyo dhammaan looma kala maqnayn aad iyo aad ayay u fiicnayd ergeyga gaarka ay qaramada midoobey u qaabilsan arrimaha soomaaliya nicholas ky oo isna goobtaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in qaramada midoobey ay diyaar u tahay in soomaaliya ay cagaheeda ku istaagto waxa uuna sheegay in qorshaha hiigsiga cusub ee new deilka in uu sii socon doono lana gaadhsiin doono gobol degmo ilaa iyo tuulo and then finally we also recognize that the international community and donors and the united nations we all have to redouble our efforts as well ta we have to contribut good intentions and pledjes into concret support si kastaba ahaatee muddooyinkii u dembeeyey ayaa qarammada midoobey iyo midowda yurub waxa ay wadeen dadaallo ku aadan new deilka taasi oo la doonayo in lagu soo noleeyo kaabyaashii dhaqaalaha ee burburay cabdirasaaq aadan qoslay kalson t v magaalada muqdisho